Wuri mamakashay ninki faamilkiisa dhan la dhameeyay, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, asigana la soo qaxiyay, la rabay in la dilo, soo fakaday, kadibna asaasay dowlad boqolaal sana jirta. كانت به أمجادنا تتوالى كانت عزائم أمتي خفاقة وبرنامج عصب عن بلاب دون أولي رهد واري ميسيدي وروانا أكسن هكاها إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رجوكتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة دي أوجوه الرئيسي أو أهد ننقحوتئه لسي أما أساسي دولة بقلال سنة جرتي سان أفهمنا ننكاس إي دولة دو أساسي وحان كجوابينا سؤالها سو صعدة سيفي عنو لغيسة سؤال شكوبات ننكاس واقف ما هل كوكو رشتي noloshu ku soo koreyne maxay ahayd su'aasha labaad dhibaatada ninka soo gaartay maxay tahay siduu aaga baxay dhibaatadaas dhibaatada kadibne muxuu qabtay halkuuna ka bilaabay su'aasha saddexaad maxaa ku qasbay ninkan inuu dawlad asaaso dawladda halkuu ka asaasay dawladdaasne meeqa sanay jirtay maxayna qabatay su'aasha koowaad aan u soo noqono ninka maanta rabnaa inaan ka sheekeyno barnaamijkii ahaa waari may sidee war wanaagsan ha ka haro waa qofkii labaad aan ka sheekeynayno ninkan waxaa la yiraahdaa cabdiraxmaan ibnu mucaawiya ibnu hishaam ibnu cabdilmalik ibnu marwaan wahla wada fahma umalayna ninkan laba magac kalaa loo yaqaana cabdiraxmaan daakhilna waa la dhahaa addaakhil maxaa loogu bixiyey waad ka sheekeyn doonaa markaan tagna meesha loogu talagalay waxaa kaloo la yidhaahaa saqr qurayshna waa la yidhaahaa maxaa loogu bixiyey magacaasne waa ka jawaabi doonaa insha allah tacaala cabdiraxmaan daakhil ilaaha u naxariistay wuxuu dhashay sanadka markay ahayd 313 markeed hijriga markuu ahaa ayuu dhashay wuxuu ku dhashtay dimashq caasimada سوريا مركزنا اهيد عاصمة المسلمين خلافة الأموية عاصمة وهان جرتي وحو كردشتي بيت بقرتوية قري وحو كردشتي قري بقرتوية أيو كردشتي أبوغيس وهشام ابن عبد الملك أبو لنكيس عبد الملك ابن مروان وايه أبيهيس معاوية ننقائد أيو هان جري أذير كيس سلمة ابن عبد الملك نليرا أسينا نن مجاهد أو فاتح أو ليقانو dadka dhanka cabsan jireen uu ahaa waa ninka futuuxaadka caalami islaami weyneeyey waaye ninkaasa wuxuu dhihi jiray markuu cabdiraxmaan arko wuxuu dhihi jiray ninkan inuu boqor noqdo unbuu istaahilaa siduu u hadlaayo siduu u degan yahay saas ayuu dhihi jiray xataa maalin cabdiraxmaan ayaa ka maqlay asuu hadalkaas dhahay cabdiraxmaan wuxuu yidhi hadalkaas wuxuu igu sameeyey ta'siir ayuu igu sameeyey way fiican tahay ilmaha in la baraarugi la yiraahdo ma sha allah mustaqbal fiican tahay in la yiraahdo waa arrin wanaagsan laana cabdiraxmaan hadalkaas weligiis muusan hilmaamin laakiin saan ognahay adduunyo sidaa adiga rabtid kuma socoto 132 hijriga markay ahayd cabdiraxmaanna markaa 19 sanuu jiray cabbaasiyiintii ayaa ku kacay umawiyiintii cabbaasiyiintii waa lala dagaalamay waa la afkinbiyey dawladoodii waa la burburiyey raggooda dil ayaa loogu dhaqaaqay way qaxeen qaar la dilay iyo qaar qaxay ayay noqdeen dawladdiina waa la riday cabdiraxmaan daakhil asiga wuxuu joogay baqdaad uu joogay suuriya muusan joogin laakiin arrinta wuu ka warhayay dawladdiina inay burburtay maalin maalmaha ka mid asuu gurigiisa joogo xaaskiisa la fadhiyo cunugiisa yaroo 4 jir ah ayaa kusoo orday aad u ooynaayo oohin aabihi markaa waxaa wuxuu qabay ku dhacay maalintaas waxaa ahaay daaf ama ramad indhaha jirada ku dhacdo ayaa cunug ilmi cunug uu iska celinayay cunuga ohintiisa way ka dartay nin adi wixii ilmaha lagu aamusiyo sii cunugu ma aamusaay cabdiraxmaan wuxuu yiri waa shakii sidii wuxuu jiraan waa soo istaagay derbigan fiiri waxaan arkuu yiri arrayaati suud
calamadii cabbaasiyiintii ayaan arkay meesha taagan. Waxaan dareemay marka illii raadinayo. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi, markaan arkay isla markii waa soo cararay, walaalkiis Alwaliid ayuu gacanta qabsaday, lacag meesha taallayna wuu soo qaatay, xaaskiisa iyo caruurta wuu ka tegey. Cabbaasiyiinta dowladda ha ridaan, laakiin caruurta iyo dumarka ma dili jirin si dadka qaarkooda ay sameeyaan oo kale. Ceeb waay caruurta la madilo, dumarkana la madilo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa kasoo tegey caruurtii iyo xaaskii, waa cunugii iyo xaaskiisa wuu kasoo tegey. Walaalkiisa 14 jir ayuu gacanta soo qabsaday, way soo carareen. Saan u carareyni wuxuu yidhi meelasha keliya aan haysano webigii ahayd, webigii aan isku tuurnay. Waa dabaalaan rabina aan gubno. Way fiican tahay dabaasha in la barto, hadda intaa fiyoodid dabaalaan galnuu dhahay. Annagoo dhexda marayno ayay cabbaasiyiintii noo yeereen, soo noqda, waa idiin ammaan gelinaynaa. Walaalka yariiska markuu wuxuu yidhi waa noqona. Waxaan ku dhahay walaalow ha noqonin, waa ku dilayiin. Wiilka yaraa wuxuu yidhi walaalow ammaanay na siiyeen, soo ma maqloysid, waa noqona. Cabdiraxmaanna waxaan ku dhahay ha noqonin, waa ku dilayiin. Almuhim wiilkii wuu soo noqday. Markuu soo noqday webiga saan aga soo noqday, waa soo qabteen. Cabdiraxmaanoo fiirinayo inay seef soo qaadeen, madax ka gooyeen. Cabdiraxmaan webigu ku jiraa, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, calool xanuunuu ka qaaday, waa xanuunsan yahay, ishiya xanuunayso. Webiga dhinac kale ayuu aaga gudbay. Wuxuu aaday marka ree abtiyaashiis oo Marooki maqrib degan, dowlal maqaarib degan ayuu aaday. Maqrib waxaa la dhahay Liibiya, Tuunis, meelahaas la baraabirtay ahaan, barbari abtiyaashiis ahaayeen. Waa fiican tahay ninka inuu guursado xaaskiisa meelan isku qabiil ahayn, way fiican tahay. Cabdiraxmaan daakhil webiga wuu ka baxay, dhinac kale u gudbay, saxarahiyuu ku lugeeyey. Wuxuu tegay magaalo la yidhaaha Qayrawaan oo ku taala Tuunis, abtiyaashiisa degan yihiin. Meeshii isiguu joogo ayaa meeshii waxaa qabsaday khawaarijtii ayaa qabsatay. Khawaarijtana waxaa madax u ahaa nin la yidhaaha Cabdiraxmaan ibni Xabiib. Ninkii wuxuu maqlay Cabdiraxmaan daakhil magaalada inuu joogo, wuxuu go'aansaday marka Cabdiraxmaan inuu soo qabto oo dilo. Cabdiraxmaan Baqdaad wuxuu aga soo carariyey Dimashq cabbaasiyiinta raadsanayso, meeshuu ku soo carariyey khawaarijaa qabsato ra'iidana raadinayso. Wuu carariyey, wuxuu aaday magaalo la yidhaaha Barqa oo ku taala Liibiya. Magaalada Barqo marka 4 sano joogay ku xareysanaya. Cabdiraxmaan hadda wuxuu gaaray marka 23 sano. Cabdiraxmaan wuu fikiray, saan nolol ma ahane, maxaan sameeyaa? Ma weligii saanaan u qarsanaadaa? Mise waa soo baxaayo waa lii dilaa, mise xal kalaa jiro? Haddaba Cabdiraxmaan halkuu ku dambayn doona waa inuu Isniinta soo socota iyo barnaamijkeennii ahaa Waari Mey Sidi War Wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum allahu khayra. بارك الله فيكم ولالهنا كان مسيق دبيع. السلام عليكم ورحمة الله. ثمن جميل كان فيه سمونا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.